wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ahna xildhibaan ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay ku imaan karto doorasho qof iyo cod. Xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay ka gudubka nidaamka 4.5-ka ee hadda wax lagu qaybsado. Markaas ayuu sheegay in suuragal noqon karto doorasho hufan oo qof iyo cod ah. Doorasho kasta wada arkaa sistemku imanaya, waxa imanaya. Waxaan markaa caadaysanay in markii si dhammaystirmaysa la yidhaahdo waan wax maxay ahayd toole magaras xal aan raadinno xaq ah la iska tuurno. Taasina waxa weeye xataa diinta inaga soo horjeedaa inaan xaq aan ka shaqeyn weyno oo aan ku nimaadno xaq daro. Runtii waa wax aad u foolxun, laakiin waxaa keenaya runtii because of system cilinayaan jiran. Dastuur wuu yaalla, haddaad jabiso yacni yaa ka hormanaya, maxaa ku qabanaya, maxaana ku joojin karaa, wax ku joojin kara male. Marka implementationka waxaa sameeya waa institutionskii la dhisay ayaabaa sameeya, institution buildingna kuma mashquulna imika runtii. Waxaan weli la cadday nooca ay noqonayso doorashada soo socota ee 2022. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.